kusoo dhawow kubada cagta tuub iyo warbixin ku saabsan qaar ka mid ah ciyaartoyda kubada cagta ciyaara kuwaas oo hooyooyinkooda aan niman lahayn ama garooba ah waxaa ka soo muuqday warbixintan ciyaaryahanno caan ah kuwaas oo ciyaara kubada cagta waxaa ugu horeeya Arturo Vidal ciyaaryahanka dhawaan galka ee kooxda kubada cagta ee Barcelona Arturo Vidal ayaa la noolaa hooyadiisa Jacqueline Bardo waa hooyada dhashay Arturo Vidal Vidal aabihiisa Erasmo Vidal ayaa hooyadiisa kala tageen markii Arturo Vidal uu 5 sano jir ahaa Arturo Vidal waxaa soo koraysay hooyadiisa ilaa iyo heerkan soo gaarsiisay waxayna ku cadaadisay inuu noqdo mid ka mid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ama shakhsiyaadka ugu muhiimsan ee laga yaqaan adduunka ilaa iyo hadda hooyada dhashay Arturo Vidal waa garoob xidiga labaad waa Memphis Depay weeraryahanka kooxda kubada cagta ee Lyon Memphis Depay ayaa la nool hooyadiisa oo aanin haysan aabaha dhalay Memphis Depay iyo hooyadiisa waxay kala tageen xidigan isagoo 4 sano jir ah wareysi uu bixiyay wuxuu ku sheegay inuusan marna dareemin farxadda aabanimo sidaas darteed wax walba aan soo maray nolosheeda waxaan ugu mahadcelinayaa ayuu yiri hooyadeeda oo u dhawr adeegtay una dulqaadatay wax walba xidiga saddexaad waa Alexis Sanchez ciyaaryahanka ka tirsan kooxda kubada cagta Manchester United Alexis Sanchez wiilka reer Chile marna ma arkin aabihiisa xidigii hore ee kooxda kubada cagta ee Barcelona ayaa nolol adag ku soo koray xirfadiisa ciyaareed wuxuuna ka mid ahaa ciyaartoyda wadooyinka seexda Sanchez ayaa ka soo gudbay noloshaasi adag ilaa heer uu gaaray inuu ka mid noqdo shakhsiyaadka ugu muhiimsan kubada cagta xidiga afaraad ee warbixintan taabanaysa waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Luis Alberto Suarez Barcelona iyo xidiga Uruguay ayaa ahaa ciyaaryahan aan arkin aabihiisa ilaa maantadan la joogo waalidiintiisa waa ay kala tageen mar uu ahaa 9 sano jir hooyadiisa ayaa dhibaato walba la soo martay Luis Alberto Suarez welina waa garoob kan shanaad waa Cristiano Ronaldo maraa waxaad arkaysaa Ronaldo iyo hooyadiisa oo waqti badan isla qaadanayaan waa dhab Ronaldo wuxuu la nool yahay hooyada dhashay ee la yiraahdo Maria Dolores dos Santos Overo sababtoo ah aabaha dhalay Ronaldo si silac ayuu ku waayay noloshiisa isagoo ahaa qamri cab Ronaldo hooyadiisa tani markaas ma helin lamaane nolosha ku heliya kadib Ronaldo aabihiisa tani markaas Ronaldo ayaa hooyadiisa si fiican u baxnaaniyay wuxuuna ka ilaaliyay murugada ah inay qof kale u baahato wali waa caruur ay tiri isaga wax badan ayuu rabay in la caabiyo sababtoo ah sababtiisa ayaan halkan ku soo gaaray wiilkeega Ronaldo ayaa hoggaaminaya liiska ciyaartoyda la nool hooyooyinkooda oo garooba ah waad ku maasantahay daawashada warbixintan waxaad kala socotay kubada cagta tuub fadlan subscribe dhe channelka kubada cagta tuub like saar muuqaalkan lana wadaag asxaabtaada mahadsanid